بسم الله الرحمن الرحيم. اخي كم واحد ممكن بدل ان انا مسوي صار انه ليه متسكر بورت اكس اي سي دواني سوف انفينيتي ما بار انفينيتي انا سلفت عنه سي انفينيتي انا سلفت عنه هذا لما بقى انه هو قرن لما كم واحد عرقنا مرة ما كان لما سوي سي ولانا يا حنا كان مرة واحد ما انا اوغانا وقياسنا هل كم سي دواني فلا انتو بورتي سوى انو قلبوها 2.9 2.99 2.999 فلا هكا حكا عرقنا مرة انو قادم سي دواني كري لكن كورن لما كانوا قلبوها hageen lambarka u sii dhawaanaya lambarka waxaan aragnaa marmar ka dambeysa waa maxay uu sii weynaanaya waxaana dareemaynaa marmar ka dambeysa waa maxay uu sii weynaan doonaa hadda su'aal ahaan hal milyan joogaadaan 3.0 kale ku darna waa maxay bilyan buu noqon doonaa haddana waa maxay trillion quadrillion lambarka dambe waa maxay lambaradu ay sii weynaadaan oo ay ka baxaan fudud iyo intii aad taqaanay marka lambar beel baa kugu dhacay soomaaliga infinity ku dhahaa tiro beel wixii ma koobna taanu maxay maadaama wixii aan koono uu sii weynaanayo عندنا هو infinity infinity هذا فهمتي مثلا أنا صلاياش أقولنا صلاهان هدي لبودي x square مرة بقى مع x تساوي سي دواني شو بس تبقى من negative infinity بس تبقى من negative infinity معناه واحد number مرة مرة هذا بس هو مع c ولاني c أنا وقى أنا مكوا حصاب عندنا أنا صلايال كبتنا حسنا أنا مكوا لما هو من غيرنا كده دان square كرينا بس أنا أرى إنه حصاب حاجة صلاهان 10 دان square كرينا كمان كوا مع بسطي هم نقول عن النيجاتيف هم نقول هدي 10 بسطي كل واحد جالس يقول بتو 10 تايمز 2 هي 100 نيجاتيف 10 هذا كل واحد جالس يقول بتو نيجاتيف 10 تايمز نيجاتيف 10 أثر هذا نفس الشيء كل واحد 100 بيقول طبعا جاب بقى عندنا بسطي 100 إذا صار بحال لما بكون أنا قارن من حالة إنفينيت وعند المر ما تبي نفسه لما بكون سي وأنا هاي بقول كل واحد قارن ميك فهم بقول هذا بقول ده شو كده رأيسه بسطي أما نيجاتيف لو هذا يدور بقى وحاسب كده أنا من حالة بسطي 10,000 أوكي هذا لما بقول كون أنا قارن ما إيه الكلام في يعني إنه kun positif ini kita tidak sekuat dia. Ibarat dia cuma lawan lama. Lih ibarat dia nak naya, buat hal million, buat positif. Okay, 10,000 and sekuat dia, nak bawa million, buat positif. Hal kau kata orang nak dalam berapa dan dua ratus ribu ni dan infinity kau mesti faham ni. Merau buah hasil bahaya wan hai, lembur win, buat positif. Maknanya wan hai infinity lembur win ada kalau tu, buat positif. Amin negatif, buat sekuat dia. So lembur kalau win, buat positif, buat hasil bahaya. Tapi macam hal yang naik juga kuat. Positif infinity. Kalau sekarang kita lebih gaya mungkin lah. Padahal kalau dalam berdua orang positif hal kawan x plus dua orang sah dalam positif infinity mana dalam berdua mara mara dalam sih orang ni orang positif. Akhir ini beran nama kita lebih dua hasil bahaya orang positif tentu objektif. Dan sedek jelas itu tu hasil bahaya orang bahaya kon. Kalau kawan kita orang nama dalam berdua orang dalam kalau orang bukan orang dalam kalau orang pasti dia terlalu. Dalam berpositif orang hasil bahaya. Kalau orang bahaya nahai positive infinity gorta if we drive waxa soo baxay number 1 oo positive oo positive infinity hadaan negative ka qaadanno ka waran aan taaleeyo bixin qoon iyo kale oo negative baan ku dhigrayna negative 10 sidii jeer soo dhuto negative 10 times negative 10 waa positive 100 way positive 100 hadaan negative 10 ku dhufato waxa soo baxay negative 1000 way oo macnaheedu yahay number marba mar ka dambeysa si weynaanayo هذا كيف يدرسه وحقوس وبحي النمبر وين أو نيجاتيف كذا هذا طبعا ما نسأل نيجاتيف إنجنس فأنا هذا الدين لو دي وحصوص على تا نيجاتيف 3 إكس كيوب ما في إكس إيش دوان إذا نيجاتيف إنجنس حصوص على دين أخرى إكس كيوب هذه إنجنس اللي هو بدله محنا قلنا هم حين صوب حس نيجاتيف إنجنس سأل ما قالوا لي نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف إنجنس نمبر كوين هذا سؤالها نيجاتيف 1000 صوب قالنا وأنا نيجاتيف 3 قلنا kan waxaan ayaa positif kuna maray sababtoo ah kanu waa negative si halka ku soo baxay positif infinity waxa ka waran adan fraction ka dhigna halka waxaan ku aragnaa number constant oo wana waxa loo qeybiyo x dot x mar walba u sii dhawaanayso infinity si aan u fahanto ma ka war aan qaadan noqsaalayaal waxa sameynaynaa one ba waxa u qeybin doonaa mar walba ka dambeysa number si weynaanay caayalay x aad waxa lagu bedeli doonaa infinity wana aan soo qaadano noqsaalahaan tan u qeybinno وانا دي تن لو قيبير حصل بحي 0.1 اوكي هذا نوع كي انا اقيم ان لمبر 2 بقول ما اقيم 0.01 هذا نوع لمبر بقول كي انا اقيم ان وان وانا تاو قيب سكون حصل بحي 0.001 اوكي لمبر 2 مطالة هذا انا وان ذا 0.0001 هذا حكا ارنا مكا وان مروا با اقيم سن لمبر سي ويراني تردي وحادا عايزة سي يراني أنا هذا كدرين لو تحجب سي دوانا يا
waxaan halka ma kuusi dhawaanaya saaka aragtaba 0 saamaan halka waxaan noo soo baxay number constant ee hadda oo qaybiso number way hadana oo qaybiso number kale way oo infinity ga taagan waxa soo baxay ugu dambeyn number kaas aad u sii yaraanaya oo 0 noqonaya one of the x oo clear ma qosay wuxuu qosay waa maxay number oo constant ah goorta loo qaybiyo infinity salaan tiri hadda oo qaybiso infinity waa lambar function ka saana la sii goorta la sii yana waa maxay waxa la yiraahdo x wuxuu dhawaansa infinity waxaan samayn karnaa meel walba x aad ku aragto infinity ku dhigi kartaa laakiin waxa taa inooga fudud inaan sameyno tibix kasta ama taam kasta horta tibix maxaa loo jeednaa salaam meel walba positive infinity aad ku aragto waxa ka horreeya ama ka dambeeya waa taam wey salaam 5x waa tibix waa taam 2 waa taam dunida 7x waa taam x square waa taam taa marka waxaan samaynaynaa qaybta hoose hoose ayaan fiirinayaa denominator qaybta hoose goorta fiiriso x yada ama variable estimation ku jira doorsoomayaasha meesha ku jira kan ugu baahar weyn ba fiiraysa tusaalahan hadii qaybta hoose waxaan ku haynaa taamka hore oo x la socda iyo taamka dambe oo ah x square labada waxaan garanaynaa x square baa weyn tan marka tibix kasta waxa u qaybinaysaa x square 5x waxaa u qaybin doonaa x square balaas leh 2 waxaa u qaybinaynaa sidoo kale x square qaybta hoose u imow waa lan 7x waxaan qaybinaynaa x square minus de okay x square waxaan qaybinaynaa sidoo kale x square kadibna waxaan tahay dambeysa multiplication ma ku sameynaynaa qaybta waa 5x goorta x square u qaybiso x x waa isla baxay qaybta hoose hal x soo haraysaa waxaa noqonaysaa 5 over x 2 u qaybi x square waa 2 sida ahaansa 7x no maxay x tan x tan waxaa la baxay qaybta hoose waxaa soo haray x x square x square was mid oo ma soo baxay marka waxa aan xusuusnaa in xeerka hadda uu aan soo sheegno oo ahaa hadda aragto constant loo qaybiyay waa maxay infinity sababta x yadan hoose ee dunida waxa ku bedeli doonaa infinity hadii aan aragto number constant ah oo loo qaybiyay infinity 0 soo baxay sidaa marka 5 oo constant loo qaybiyay infinity 0 soo baxay sidoo waxa loo qaybiyay waxaa loo qaybinayaa infinity square sidaa waxa soo bixi doonaa 0 7 over x waxa soo bixi doona 0 1 noo maxay wasiisi sibe sababta x noo qaybi inta marka maxaa ka soo baxay 0 over negative 1 oo la mid ah 0 halka yaa inaan isweydiiso sababta aan qaybta hoose u dooranay maxay tahay waxaan ku arki doonaa su'aalaha u dambeeya su'aalaha labaad sidoo kale qaybta hoose aad fiirinaysaa qaybta hoose goorta aad fiiriso x ta ugu baawar weyn baan mid walba u qaybin doonaa goorta qaybta hoose u fiirsato marka waxaa ugu baawar weyn hooseeyaha ah x square marka mid walba waxaa u qaybin doontaa x square tibix kasta ama taan kasta waxaa u qaybinaa x square simulation samee x square x square isla baxay 2 oo qaaray x 3x goorta x square u qaybinaa x x baa isla baxay qaybta hoose hal x soo haatay 3 over x baa noqotay 4 over x square waa sideedii weeye qaybta hoose x square isla baxay 3 baa isla baxay x baa waxaan u qaybinaa x square waxaa noqonaysaa qayb sare 1 baa ku haray qaybta hoose waa maxay hal x 2 over x square waa sideedii weeye xeerka aan xusuusanna ahaa constant hadda aragto infinity loo qaybiyay 0 soo baxay si aan 3 over x ka kan 4 over x square 1 over x iyo 2 over x square intaba 0 waa noqon doonaa maxaa soo haraya marka 2 over 3 dhigay ama xeelad kale waa adeegsan kartaa hadda u fiirsato qaybteena hooseeyaha ah waxaa ugu baawar weyn x square sidoo kale qaybta sarena waxaa ugu baawar weyn x square macnaheedu waa maxay qaybta sare iyo qaybta hoose waa isku mid ah goorta digrii ahaan u fiirinno qaybta hooseeyaha ah baawarkii ugu weynaa iyo qaybta sareeya ah baawarkii ugu weynaa isku mid noqdaan yoodka kasoo bixi doonta limitas waxaa noqon doontaa horeeyayaashooda coefficient to square labadooda maadaama isku mid yihiin kan kore waxaa horeeya u ah 2 hooseeyaha waxaa horeeya u ah 3 2 over 3 ay jiraan noqon sama su'aalaha dambe si la mid ah qaybta hoose aan fiirinayna kore waxaa noqon doonin sababta hadda aan sheegi doono marka qaybta hooseeyaha marka fiiriso x ta tan x power 1 baa ugu baawar weyn marka mid walba waxaan u qaybin doonaa tibix kasta x u qaybi inta waxa ka dambeysa multiplication ku samay 4 over x waxaa
طبعاً إن زيرو نوع نقطة x تاس وحكي بدنا إنه infinity بدنا إحنا وانا سامرت 2 plus c times infinity divided by 5 c سدى لمبر L وين كنت تطلع لمبر وين بس وابعها لمبر كي وينا هذا 2 كنت تطلع لمبر كي كسي وين بس وابعها لمبر كي آت وينا هذا 5 وقايب السوف وام حاي 5 وحوق معها وح سامي وينا ملك لمبر وين وبسطي فرص وابعها بسطي في infinity صوت عن هوسيا كلي أفيران من هذا غير سر عن فيرين نتيجة إن إبن واحد عاد طالع غير سر هذا إكس وحقوق بهروين إكس سكوير نزيد ثلاث صوتا إكس سكوير عميل وضع أفيرين من هذا فمن هذا إذا هذا إكس ما أفيرين لي أنا هوسيا الرعن متى كرية الرعن أنا إكس سكوير أفيرين أوكي عن سيبليتيشن خصوصا من متى متى كونستنت هذا أركت لمر عالي هذا أركت أوكي بسنت إنفينيتي فحصابي هنا نزيرو Okay, 2 over x behind 1 is 0, 5 over x behind 1 is 0, 4 over x squared behind 1 is 0, yeah. All I mean, 6 over 0. I'm not sure what I'm saying. I'm over 0 and all I'm saying is undefined. So I'm going to say that x. I'm going to say that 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 I'm going to say 0. Limit key, I'm going to say that I'm undefined. فان صارت وام حاين باكان تقدر تكين مرض ما تقيت هوسك لكم هذا وكله أكيد.